السلام عليكم أصحاب تشرفت بغن سودة بادا موقالك نوح نكشرحنا فيلم أنيميشن لقوم مقعبو كونغ فو باندا فضلا لايك نوصار موقالك مهستاني دين دقال وين آيه كسعودة هالكاس باند كيليكس آهو قلفسان آيه كيليكس لدقا لما يشنت كونغ فو آيه جامبيون نسك آخ باند آيه حتى قفل بكتوري هاودا مركز آيون دهك الخاذي هالكا وحان كعركنا موقال إنو كوريوني يي باند كممد أهن جامبيون كونغ فو barashada kung fu waxay tiriyadiisa inuu wajigtiga lagu barto kung fu shan tahriyal ee kung fu aan ku arkay riyada baanta waxay kung fu ka baranayeen sidkooda shifu oo sidoo kale way ku celcelinayeen master shifu wuxuu yidhay sidka ween ee meeshan kaasoo lagu magacaabo uu kuway wuxuu u sheegay in isla dagaalankii weena uu halkan imanayo kaasoo ugu tababartay kung fu sida wiilkaaga oo kale algamaagi weena ay halkan u imanayay si uu ogaado sirta dagaalkeena mid kana ma muujin ilaa iyo maanta كليد دقالي هنيد خبير كهي آخرين كار سيرتاس دقالي هنيد لد دقالي مكار داياغو نسك سدو كالبي آخرين كاران سيد كوين وحورا وينو دوتو دقالي هنك دراغون كا كهور انتو اسان تايلان إيمان دقالي هنك اوغا اوود بدن كونغ فو إلا دقالي مكار دراغون كي سدو كالي وحو لد دقالي دوانا تايلان وحو بدبادين دوانا سيرتو دا اوود بعد وحو كالو اغاد ان دقالي هنك دراغون كالوغو دوران دون جوكسيغا كونغ فو صوبتان اوغد لمان دقالي هناد آنكا هي كونغ فو وحيو مادين إناي موجيان دقال كود كونغ فو باندي سودو كالوح روا إنو عركو ترتن كان نسيب دارو لمان الباباد واحد من ماركو أسو قادي باندي وإنو قده قالو خيمي قستها كوكا عدي سدايب أقالي كرا قدها مروح اسكودا إنو قده كو قالو إشاوين بارنو وح اسكودا يا دلالكا لكن ماركو وحول بكو قول دارستو ماركس أي كرسي سوقا تيكو حل حدي بارود بادن ماركي خرحيان كرسي wuxuu ugu socdaa dhinaca kale ee gidaarka sida gantaal dugsiga dhexdiisa sidkii weena wuxuu ku dhawaaqay in wasidkeena cusub ee dragon kamaanta laga bilaabo wuxuu ku soo dhacay meel u dhow meesha uu farta ku fiiqay isagoo ku xidhxidhan yihiin baaruud aad u badan ayuu halkan u yimid si uu arko tartanka qof kasta oo halkaas taagan wuxuu bilaabay inuu rumaysto in baanta uu yahay dagaalyahanka dragonka master shifu iyo dhammaan dagaalyahanada kung fu kadib markay arkeen baanta waxay ku fikireen in sidku uu qaldamay fikradooda aad bay u saxsanayd sababtoo ah baanta ma yaqaan kung fu sidku aad buu uga walwalsanaa go'aanka sidkii weynaa wuxuu diraa mid ka mid ah ardaydiisa meesha lagu hayay thailand oo silsilado ku xidhan kumanaan qof ayaa ilaalinayay isaga sidaas darteed wuu ka bixi waayey meeshaas meel looga baxo ma jirin halka baanta wuxuu hadda gaaray dugsiga kung fu waxaa ku jiray qol sidaas oo kale ah oo dragon badan laga sameeyey sidoo kale waxaa meeshaas yaalay hub badan oo lagula dagaalamo dragonada runtii aad ayuu guryaaqay inuu arko waxyaalahan oo dhan wuxuu rabay inuu tan oo dhan arko tan iyo carruurnimadiisii dhanka kale sidka halkaas ayuu yimaadaa fudaydkiisa darteed weelka uu waxa uu jabiyey sidkan uu fahmay inuusan weligi isla dagaalami karin thailand runtii faa'iido ma leh oo wuxuu keenayaa qolka tababarka dhammaan dagaalyahanada kung fu waxay qaadanayeen tababarkooda waxaa meesha yaalay dab iyo hub kala duwan oo laba qof ay suxun u dagaalamaysay naftooda uga badbaadiyaan maadaama uu yahay dagaalyahanka la soo xushay baanta waa inuu sameeyaa wax walba sidee buu tan u samayn karaa sababtaha weligii ma uusan samayn waxan oo dhan miyuuse ka cabsaday inuu waxyaalahan oo dhan arko wuu diiday laakiin sidka ayaa korsaday inuu hadda sameeyo isagoo hadda dhulka ayuu yimid laakiin hubkaas dartood iyo seefaha safka badan xaaladiisu way kasii daraysaa waxa soo gaaray dhaawac aad u daran oo hal daqiiqo sii joogi waayey meesha markii taas arkeen dhammaan aad bay u welweleen in baandahan uu la dagaalami doono thailand dhammaantood waxay galeen qolalkooda kadib markay iska indhitireen tan markuu u yimid inuu dadkoo dhan la kulmo dhammaantood way ka cadhoodeen sababta waxaa laga dhex doortay dagaalyahanada ugu wanaagsan mid ka mid ah dagaalyahanada ayaa ku yidhi hadaad runtiina ixtiraamto markaas iska bax oo meeshan isaga tag markuu taas maqlay isagoo murugaysan dul fadhiistay buur waxaan u yimid sidkii weynaa wuxuu sheegay inaad isku kalsoon tahay waxay la micno tahay inaad naftaada aaminsan tahay waan ogahay inaad tan samayn karto waxay u baahan tahay xoogaa shaqo adag hawshan jeelka uu thailand ku xidhay sayidku wuxuu diray ardaygiisii kung fu si uu u ilaaliyo maadaama uu shimbir ahaa baalashiisa mid ka mid ah baa ku dhacay thailand kadib markuu taas ka faa'iidaystay thailand wuxuu jabiyey qufulkii uu ku xidhnaa sida qof kasta ogyahay inay ahayd markii uu furayey wuxuu ahaa qofka ugu khatarta badan meeshaas yaa isaga hor istaagi kara hore ayuu u socday kadib markuu dilay dhammaan waalidiyaashii ilaalada ayaa xitaa jabiyey buundada si ay isaga u joojiyaan balse xawaariisa kuma hor istaageen inuu ka gudbo wuxuu ahaa horyaalka kung fu wuxuuna ka soo ordayay halkaas isagoo duulaya ardaygii sayidku u soo diray ayaa ku yidhi u tag oo u sheeg sayidkaaga hadda xor baan ahay
oo aan arki doono sida dagaalanka dragoonka uu u diri karo subaxdi sid ku xuyimid inuu ardaydiisa baraarujiyo laakiin halkaas kama uusan helin baanta qof kasta wuxuu ku fikiray inuu cabsooday oo kadib cararay laakiin dhab ahaantii wuxuu gaaray tababarka iyaga ka hor halkan wuxuu kula dagaalamayaa dhammaan kooxda kungufu dhammaantood way garaaceen ugu dambeyntii markii sid kula dagaalmo baanta aad ayuu dhaawacmay wuxuuna ka soo dhacay jaranjaarada sidoo kale marka dagaalyahanada kale ee kungufu ee isaga wax yar ka caawiya si loo yareeyo xanuunkiisa waxay haystaan daaweynta irbadda sidaas awgeed xanuunkiisa waa la dhimi karaa baanta ayaa qof walba u sheegay inuu u malaynayo in shifu aad u qalafsan yahay dhammaan ardaydu waxay u sheegeen in aanu sidan oo kale ahayn markii hore wuxuu mid ka mid ah ardaydiisa u jeclaa sida wiilkiisa oo kale oo tababaray sida wiilkiisa oo kale laakiinse markuu xoog yeeshay wuu khiyaaneeyey tan iyo markaas kalsoonidii sayid kuu burburtay oo hadda cidna ma jecla qofna si wanaagsan uma baro kungufuga dhab ahaantii qofka ma ahin qof kale laakiin taylan uu sayidku u baray kungufuga sida ugu fiican hadda cidna ma jecla kadib markii uu khiyaaneeyey ardaygii arkay taylan oo xabsiga ka soo baxsaday isla markiiba wuxuu u sheegay sayidkiisa in taylan uu halkan imaanayo dhowaan hadda sayidku wuxuu u sheegay sayidkii weynaa in wax kasta uu sheegay ay sax yihiin taylan ayaa halkan u imaanayay si uu ogaado sirta laakiin dagaalyahanada dragoonka diyaar uma ahayn inay la dagaalamaan isaga sidku ween wuxuu u sheegaa master shifu inuu rumaysto naftiisa isagoo sidaas leh ayuu hawada ku baaba'ay waxay la micno tahay inuu dhintay sidku wuxuu sheegay inuusan sidan oo kale uga tegi karin weli waxaa jiray dhibaatooyin badan oo la rabo in la wajaho laakiin sidka weynaa wuu dhintay mas-uuliyadda oo dhanna waxay saarnayd master shifu hadda dhammaan dagaalyahanada kungufu waxay la saaxiibeen baanta sidoo kale kadib markuu u kariyey baasto qof walba ayuu u adeegi jiray dhanka kale sidkii baa yimid wuxuu qof walba u sheegay in sidkii weynaa aanu haddana la joogin dhammaantood way murugoodeen waxayna halkan ka ogaadeen hal shay oo kale taas waa in taylan uu u imaanayo halkan baanta wuu cararaa kadib markuu tan maqlo sababtoah ma rabo inuu la dagaalamo daarna ma ahin inuu la dagaalamo sidee buu u dagaalami karaa waxaan soo wajahday cabsi daran hadda sayidkii ayaa joojiyay isaga kadib markii uu halkaas yimid baanta wuxuu sheegay siduu ula dagaalami karo ugana adkaan karo maadaama sayidkii weynaa uu dhintay isla markaan uu baanta ka dhigay dagaalyahanka daraagoonka sayidku wax kale u maareeyay inuu la heshiiyo oo tababar si u noqday dagaalyahanka daraagoonka ah sidee buu wax u bari karaa aad buu u welwelsanaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu arkay baandihii oo burburanaya wax kasta oo jikada ku jira oo wax cunaya kadib wuxuu sheegay in daanyeerka uu saaray buskudka uu jecel yahay meesha sare markuu taas maqlay ayuu kor u fuulay siduu buskudka u cuno markuu arkay tan sidku wuxuu fahmay in kani uusan ahayn baande caadi ah haddii u fuulay ujeeddadiisa marka sidoo kale wuxuu baran karaa kungufu halka dhanka kale dhammaan dagaalyahanada kungufu ee og in baanta uusan ahayn dagaalyahanka daraagoonka ee dhabta ah oan ka adkaan karin taylan waxay aadeen inay la dagaalamaan taylan iyagoon u sheegin sayidkoodii waxay rabaan inay tuladooda ka badbaadiyaan taylan hadda sayidku wuxuu kaloo bartay habka loo baro baanta kungufuga wanaagsan wuxuu bilaabay inuu baro kungufu kadib markuu baanta ku soo jiitay farxado kala duwan dagaal u dhexeeya shanta dagaalyahan ee kungufu iyo taylan ayaa bilaabmay waxay jabiyeen buundada ka hor inta uusan taylan soo gelin tuuladooda jabinta buundada isaga dhibaato kuma ahan waayo xawli aad u dheereeya ay ku soo socday kadib shabeelku wuxuu si adag u garaacay taylan kadib markii uu horay u socday dagaal u dhexeeya iyadii taylan ayaa ka socday buundada jabtay halka labada dagaalyahan ee kungufu ay haysteen xadhigga buundada marka dhammaan dagaalyahanada kungufu ay arkaan in hal qof uusan ka hor iman karin taylan markaasay dhammaantood weerar ku qaadeen waxba uma geysan karin sababtoo isaga ugu ficnaa dhammaantood qof walba xeeladiisii ayuu ku garaacayaa baanta sidoo kale waa la diyaariyey oo wuxuu noqday dagaalyahanka kungufu dhanka kale dagaalyahan kale oo kungufu ah wuxuu keenay dhammaan dagaalyahanada miiri beelay master shifu hortiisa markuu arkay iyaga oo miiri daboolan sidku wuxuu fahmay in qof aan taylan ahayn aanu sidan samayn karin dhammaantood wuxuu u sheegay sayidkooda in taylan uu aad u awood badan yahay wax badan buuna garaacay master shifu keliya ma aha baanta ay sidoo kale maqlayay tan wuxuu ahaa mid aad u walaacsan inkii ka adkaaday dhammaan dagaalyahanada kungufu uu isagana dili doono oo sidkiina waddo kale ma haysan marka laga rabo midda sirta awoodda ee taylan u yimid inuu helo wuu siin karaa baanta si uu u akhriyo kadib wuxuu noqon karaa mid awood leh oo wuxuu si fiican ula dagaalami karaa taylan kadib markii sirta awooddu furo qof kastaa wuu naxay meeshaas waxba laguma qorin oo waxay ahayd bejmadhan sida maraayadda oo kale oo kadib markuu arkay sayidku wuu fahmayaa in baanta uusan weligiis la dagaalami karin taylan hadda wuxuu sheegay dhammaan ardaydiisa inay u tudhaan tuulada oo waxaa la dagaalami doonaa taylan kadib markii laga adkaaday baanta wuxuu ku noqday aabbihiis kaas oo baastada iibiya wuxuu bilaabay inuu aabbihiis baastada la iibiyo
أدب أمر جودي أبيهن وحوكيدي وحن إيبيا باستو أنك أولا وحي ليذا هدرن غار آخ وحبكو مجرين وحي إهدون عنتو إي غار آخ أنك نفتي ذو مبار رميستي وشيقدي ذي سيدان أيقود عادي سيواناكسن كنت مركو تغي أبيهيس وحمرك الفريسر تاسابودا إساقو هالكا سايسكو أركي كري مركو إس أركي وحو سو حسوس تيريا ذي سيدكي سيوينا إنو كليا كل هاي إنو رميستو نفتيسا وحل بانو فعلان دوانان هالكا تيلين أسوق اللي دول هذا سيدكي سي آيكو رجيه ذي سيو اللي دقالمو دوفان آيكو رفتي مغالي ذي أورنان تيلين وحو شاي سيدكي سي إنو سن سيوناك سن ولن دخمن إساقا وحانا هدى غاليانك أغو فعنا كون غفو وواد أكتاه وحو سيدكي وينا أو سميييي إما أو دورن دى غاليانك دراغون كآخ محاي غمقن عدان خاذن لها سيرت أغوداس محا حمان أهو دي أكارا مركز أي سيدكو كورانا يواد هنغري وين تهي وسيدكي وينا وكو أغاذي ببنك سنتهي إنا كسين وايان سيرت أغودا ورنتو قف هنغري وين باد أحيد حتى إغم آتهيجن مركو إنتا يراهدو دقال وين آيكا دحبلا ميا سيدكا يا غراعي إساقو هبود أدوليا تيلن سيدو كرواء ويرريي سيد أبل هنو غبت بادي ويرركاس بعدام سيدكو قف دا أوين نخضي تيلن نقال بوحوك بدنا وويل بو يقان دامان حرفده سيدكيسا هاد سوى صوبتون سيون اغو غوليستي او غاد كادي سيدكيسا كد مركو سيدكيسا لولكا كو توري تيلن ايا لخون تيسا كو قبتاي اول كور انتو سن سيدكو ديمان باندا اي سوى غالي يهالكاس وحو يمي هالكنا مركو جدار كي جابيي مركا تيلن واركو باندا وحو حسوستا انو يهي دقاليه كي دراغون كا اها وحو بلاوي انو كو قصلو اساقا ان باندا سيدان او بوران انو نخون كورو دقاليه كي دراغون كا ما دام تيلن او راو انو نخود دقاليه كي دراغون كا اخ باندر ماشي بو تاقنا آد بو أحناقي آد أي أفيري باند أي هالكاس كورديي كد مركو سرت أبود سيي ساحبكي تيلين أي هستا وعلا بودا وضو بجارن جارد كسو داعين انتا كدب دقال آد وين أي الأحمري باندا وهاد نخضي دقاليهن كون قفو سيفا عن أما دقال مكارين وإن آد لو قراعا انتا لو جرو بحا صودان تان وحو هلي سرت أبودا انتا أفرأي أيو عدوضي نان وحبا مشاكو قرنين وسانوضا بدن إريانيي marka kadib band wuxuu sharxay isaga in sirta ay ku jirto gudaha dabahanti sad uu noqoto dagaalyahanka dragoonka qofku wuxuu baahan yahay inuu naftiisa ku kalsoonaado markuu taas maqlay wuxuu hadana garacay taylan waxa hadan dhaxmaray dagaal weyn bandiga ay farta ka qabtay inta uusan in badan garaacin hadda waxay had banda markiisa soo garaacay taylan labadoodu aad bay u dagaalamayeen markuu garacay taylan wuxuu ku tooray guri sidoo kale uu burburay sidan ayuu taylan uga adkaaday sidii dagaalyahanka dragoonka oo kale dhamma dadka tuulada waxay ogaadeen in baantu uu ka badbaadiyay taylan dhammaantood way ammaanaan isaga dhammaan dagaalyahanadu kun qof waxay u tixgeliyeen sidkooda cusub markuu taas maqlay wuxuu xusuustay in sidkiisa uu dhaawacmay isla markiiba wuxuu tagay sidkiisa oo u sheegay inuu isaga yahay dagaalyahanka dragoonka waan ka adkaaday taylan waad saxnayd aniguna waxaan noqday dagaalyahanka dragoonka ah maqalka sidku uu farxay oo indhihiisa isku qabtay marku arkay indhihiisa isku dhow baanta wuxuu leeyahay ma iga tagi kartid keligay sidki marku taas maqlay ayuu indhaha kala qaaday isagoo xanaaqsan wuxuu dhima dhiman ee waan horday hadafkiisii waa la gaaray baanta wuxuu ka adkaday taylan wuxuu filimku ku dhamaaday guushan. waxaan rajaynayaa inaad ka sheesharxaada filimka waad ku mahadsantahay daawashadaada.